guddiga iyo culimada gacanta ku haysa masjidka Cusmaan bin Affaan ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka warbixiyeen marxaladaha dhismaha oo haatan marayo masjidka. Waxa ayna dadka qeyrka jecel ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidka oo meel wanaagsan haatan maraya. Iyagoo ka hadlay baahiyaha masjidka ka jira ayaa waxa ay yiraahdeen dhamaystirki oo isugu jira qaybo kala duwan oo ka mid tahay dhamaystirki bulukeetiga dhismaha derbiga, dhamaystirki shamiitada lagu salaaxayay derbiga, mutunaalki derbiga iyo kii hoos la gelinayay, sidoo kaleeto uu ka mid yahay agabyadii faraha badan oo masjidka lagu qurxi lahay, haddii ahaan lahayd bukisyadii lagu geli lahay masaaxifta ama qur-aanka la geli lahay, qurxintii mixraabka uu ka mid yahay, sidoo kaleeto laboorafiin qaybaha kala duwan lagaga sheekeymayo, lacagtii shaqaalaha, minaaradii dhismaheedi amiska u dhiman. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaynaa inuu intii kasoo qayb qaadatana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala miisaan koor xasanaadka ugu daro, cisriga kurbadiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaga kaafi doono. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxsinuu ina allaha yuxibu lmuxsiniin, samafala samafalayaasha Ilaahay aa jecele. Jeclaanta Ilaahay waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaa raalli noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xawaa'itaada Ilaahay kuu gudo. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno dhismaha masjidka wuu socdaa, waxau socdaa meel fiican, uu soo gaaray intaa soo gaarsiisana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay ugu dhiibteen. Adinkana inta dhiman waxaan idinka rajaynaa inaad soo dhammaystiri doontaan adinkoo weliba rajahaysiin tijaaratan lantabuur oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu dhowaanaysaan. Johor dhismihii socday wuu istaagay, sababtuu istaageyna wuxuu bilaabay laboorafiino, laboorafiinadana wax badanaa dhiman. Marka insha allahu tacaala walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel kasta ay joogaan oo Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa in maanta aan u baahannahay shamiito, maadaama laborafiin ay bilaabatay, waxaan u baahannahay mutunaalka derbiga iyo midka oo dhulka la dhigo, waxaan u baahannahay bulukeeti dhammaystiru rabaa, waxaan u baahannahay mixraabkaas iyo decorationkiisa, hadda waxaan u baahannahay korontada, fiilada oo galaysa masaajidka, dhinaca qoloteenka asiga naftigiisa insha allahu tacaala u baahannahay, iyo musqulaha. Marka waxaan jecelnahay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan in maanta nagala qayb qaato. Bacaad waa u baahannahay insha allahu tacaala. Masjidka Cusmaan bin Affaan saddex meelood, laba meel wuu dhammaaday, waxaan noo haray hal meel. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Intii wax lasoo baxday oo masjidkan saaciday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaga iyo waalidiintooda jasadooda jannatul firdows alaclaa allah ka dhigo. Kuwa wax soo wadana insha allah waa u duceynaynahay kulligeenna, Ilaahay hanagu casuumo jannatul firdowsa. Waaya nambarka oo walaalaha la soo xiriiraayo waa Muxuddiin Cabdulle Ciyow, nambarkana waa 251-6-24-6. insha allah waa ku celinaa mar kale. Taleefanka iyo qofka lala soo xiriiraayo ama wax nalagu soo diraayo waa Muxuddiin Cabdulle Ciyow oo ah u khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Affaan. Taleefankana waa 25261-6200. Shariif Shuuriya, Xaanshi, SMS Somali TV, Jowhar. Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow, welcome Carwo Khayraat. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraat. Khayraat waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome Khayraat Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso. Khayraat, Khayraat baad ka heshaa. Qalanchadaada dhex gee qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraat, Khayraat waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaada qudheeda Khayraat. Khayraat baa ugu sarreysa. Gabadhii qiimo sarreyso halka ay ku qanacayso Khayraat weeye ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraat. Khayraat waa ballanteena. Macmiil ku soo dhowow xarunta dhexe ee Khayraat Furniture ee ku taala dabka Kasoorjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran.